gorgorkii digaagaha la koray duuli kari waaye dirgan waagu daalka ma ahayn iyo duruuftoona dabcigooda waad yeelataa deris wadaagta waxa la yiri hadda ka hor ayaa shimbirka la yiraahdo gorgorka ukuntiisa la soo qaaday waxaana la dhex dhigay ukun digaag ukumihii digaagta iyo ukuntii gorgorka ayaa isku mar dilaacay gorgorkii yarka ahaa wuxuu ismoodi jiray inuu yahay digaag hadba inta ay digaagtu duusho ayuu duuli jiray waxay cuntana waa cuni jiray sida ay u dhaqmaysana waa ula dhaqmi jiray maalin maalimaha kamid ah ayaa asagii iyo digaagyooyinkiisii yaryarka ee la da'da ahaa asagoo guriga daaradiisa ay ku ciyaarayaan oo ay ka guranayaan raashinkii iyo wixii ay guran jireen ayuu gorgorkii samada wuxuu ka maqlay baa la yiri guux gorgorkii yaraa weeye deedna sare ayuu eegay wuxuu arkay shimbiro waaweyn oo gorgorra oo intay dhulka wax ka dafeen waad aragteen gorgorku sagaarada iyo bakaylaha ayuu dhulka ka dafaa oo kor ula kaceen hawada ku kala goosanay hilibkii ayuu halkaas guuxoodii iyo cara iyo maaragtay wuxuu ka maqlay qalombigoodii markaas sare ayuu eegay baa la yiri deedna lisaanul xaalka ayaa wuxuu dhahayaa gorgorkii samada jiray iyo kii dhulka joogay ayaa isla hadlo kii kor jooga ayaa intuu soo eegay wuxuu ku yiri adigoo digaag xun ah miyaad halkan soo gaari kartaa deedna gorgorkii yaraa oo ismoodahaya inuu digaag xun yahay ayaa qiiro la ilmeeyay oo is yiri allah hadaad maanta gorgor ahaan lahayd halka ayaad shimbiraha gorgorrada ah wax kula qaybsan lahayd ma laga yaabaa inaad gorgor tahay oo aad ismoodaysa digaag bal isku day inaad duuli karto barnaamijkeennii dhuuxa suugaanta iyo dhismaha nolosha Isla Maxamed Sheekh